problem baa jira. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أقان إن لا أركي إن كلا وحنا ما نشيل عنه، لكن إذا كنت مي أركتان أنا إذن ما أركي ما إيه أركتان إذنكو ولا ليال مساء. بس حوي متقنا حويان كمر كوحي وسجرني إن هذا ودي باتو يان يا أنو ها أوكي هذا بلا بات مركا هذا إذن شيرة وادي أركتان سما إذنكنا اوكي عليكم السلام هدا اذن اركا ما اقان جيت و يرى جوجو اي حاجه حملنا يا انترنت كاحن ام انترنت كاغوري كاحن على غيابا مربى وحبو دوبا مالك لوجيا او انا جرين مركا رالي هذا نمانتين وصو نقضي وحاوصو نقضي علشان هدا سؤال قبطان وكلا وحي سؤال قبا انا اذن كدرن يا أنا يا إذا كبر من بارق واسك على رح وقهر بادي أنا هاي عاوة يبغى رئيسة وأكو البيح دونا يا أنا يا وكل رجرو جاي نيك أرك دونا إن شاء الله وأحكي استوى برشو يا سيد نعيم وكل أنا وكل رجرو جاي وأرك دون تان هدو إلى هي رهنا يا مرك هدو وحي سؤال قبا جو حمل إني قبله هو كلا بحين أما دمركي أما دتكي ماشي كتير ويك على عرب بنو ملاينيا ودي سؤاله قبي أباي وحالة ورصدا مر وحابين كي يا مالينتي بالا مرصدا مركا انت على بدا حبة دميسيتيد حبة وايتن انها قضا نيسا وقرحنا يا نعيمة قبرا نعيمة ويا نعيمة لطيفة ايضا وضعت ميعة سواء نعيمة ذي إنه صور كسكس وبدي شيء ها البح ما نقنا يا ها أوكي البح ما نقنا يا البح البح ما كير مردو أنا قول نعيمة أنا بكبر ذي شيء كذا يا سيدا البح كوس وقلا يد الدف ده دعده دعده يا حتى ما أنت ورا رح جيجل يا بح مرة حق ويجا هذا مرة حق ويجا هذا نولش شيء إذا الله يتمجلي ها اوكي صورك يا مانت بدلت ميا او ما شاء الله قبلك كلو او كجري ملاها مركا عروي عرين ايغنا ما حاكه قرر يا صورك بدلتي دي وحا سلاي قبلك لا كجرت او نعيمه مغعيدي ودتا سو ما ها ادي اد ادي اد وكا قسلسيي نعيمه اي دينعاغنا اديبونا كسو قد قبلها حد كهر دانشكو ايغا يبسدين soomaalida waa adiga garanaya sida ay yihiin had iyo jeerba kariim ba hal xabo kariim ama laba xabo kariim ma laga gadanayaa waa laga boodayaa ana waxaan kuma cadaanin ma doonayaa lagu leeyahay waa laga tagayaa maya maya ma nasibin waa laga tagayaa kariim kale la aadayaa ma fahmin oo wajigina saas ku halaabaya marka gabdho badan oo daanishka dhowr gabdhood adiga gabdho badan istaagfurula saddex gabdhood baa iga dalbatay sababtoo ah waxay ku soo arkeen gabdho oo ingiriiska iga qaatay oo qurux ku noqday bay arkeen قبله يقولي إنجليز هو قاتم إلا دوسنا استعمالي كرام كاسي. أوكي مركا وحي سمايان وحي سمايان قبلها سي أو هذا وحي كل دقيقين كوبنهاجن صدق قبله ذي هاي صدق هذا هو قاتم لبلا بتش لبلا بتشر يا مية هالمر بيج قاتم كذب ما أنا أركين مركا ما تلفن كي باكر دو مية أيدون وحكو دعي ما قرنا يوم لكن صدق أبديهم دو مركز مالي دو حويان هالمر وحي أي بلابان
si toos ah uma marsadaan calaashaan way marsanayaan way ka boodiyaan way marsanayaan way ka boodiyaan ma fahantay laakin dadka isku wajina ma aha dad nuunaasiba oo si fiican u qurxiyay oo naasiba dadna normal bo ka dhiga gabdho dhahayna waan arkay nama naasibin marka dadka horta isku jir ma aha laakin ma badna intu san naasibin gabar baan arkaan u maleynaya iyo labo waxay ahayd ma aqaan mar inay gabartaan u badinayaan laakin inta badan oo naasiba dadka dadka madawgu ka biya waliba gabdho badan baan idin keenin doona oo calaashan ka sheekeyn doona kareemkayga marsada ama ku qurux badnaaday ama deeqad isugu bedelay haduu ilaahay yiraahdo ha way boodboodaan sax way baaya way boodboodaan soomaalidu aad bay u boodboodaan marka haba boodboodaan laakin wajigaaga ku boodbood soo wax daran ma aha boodbood bay laakin wajiga ku boodbood laakiin wajiga ku boodbood taas ayay u daran aniga ana wajigayga ku boodboodo tan igu dhacday ana ogaa yaa intihi yaa sidii islaama gooman madmadow waa soo baxay laakiin dhibaato male waxay noqon doontaa calshan haddartan sheekadaas waa iska bedelay hadda anaa waxaan noqday ba qofti bahalka sameysay fikradda keentay ku guuleysatay masha Allah dad baa waxay dhahaan maxaa ka macnaa make up baa noo taale make up wuji halaysan ama wuji ahaaro leh ama wuji nabro leh make up waxba kama tarto anu waxaan marsanayay ilaa 2000 waxaan marsanayay ilaa 2012kii ma garatay 2012kii 2012kii baan bilaabay anigu ilaa ay hadda waan marsanayay laakiin gaditaankiisi waxaan bilaabay 2012kii 2013kii calaashaan si tartiib tartiib ah gaditaan badan ma aha laakiin si tartiib tartiib ah laakiin wuxuu aad u caan baxay 2014kii baa la bartay xooga xooga wadan wadan dhoofis dhoofis 14kii 15kii marka 15kii asaga waliba markaas xitaa sidaas uun adigu hadda sanadkan laakiin si qeyro caadi aan ahayn markii calaashaan dawladda laga soo rejistareeyay la soo ogaaday in uu wax sharciyeysan la yahay la soo ogaaday ha waqti dheer weeyaan ha marka laakiin de waqtiga dheer aniga marka hore de aniga unbaa isku tijaabiyay oo marsaday oo sii socday dadkii markay idhaahaan maxaa marsatay quruxa noqotay maxaa sameysay walaalay kariimkaana soo baxay kariimkaana marsaday ma garatay ha serbo maxaan fiiriyaa maxaan eegaa walaalo sacadiyo cali nuur maxaan eegaa ma adan ku soo eegaa mise soo idinma eegayaba calshan okay mid ay saliidu ku yartahay insha Allah asagana waa la sameynayaa laakiin ama saliid lahow ama nabro lahow ama madow lahow dadka intiisa badan 89% hal qof moogiye inta kale uu anfacaya ma fahanta laakiin qof baa laga yaabaa in uu anfici waayo calshan jirku dadka isku mid ma aha laakiin sida ay u badan tahay calshan markii la sameynayo maxaa la dhihi jiray markii la sameynayo doorasho soo wax lama soo ururiyo ururintii aan soo ururiyay soo ururiyay soo ururiyay 89% calaashan ama laba qof ama qof baan is-iray ma uu anfacayo laakiin inta badan ma fahmid marka laakiin calaashan dadka iga iibsada waxa ay igu soo celiyaan wax wanaagsan igu soo celiyaan calaashan haddii gabar haara lahayd ahaydna way ii soo mahad celisaa hadii gabar ay nabra lahayd ay ahaydna way ii soo mahad celisaa dad aan waxba lahaydna way marsadaan qurux shaynin iyo dhalaal ayagoo ka muuqdo bay wajigooda soo baxaan ma garatay marka waa saas calaashaan madow kaliyana maaha soomaali kaliyana igama iibsata kareemkan waa afrikaan baa iga iibsada afrikaanka mad madowga ah iga iibsada waxaa iga iibsada etiopiyaan eritrean baa iga iibsada carabta dad qaar baa iga iibsada iyagana calaashaan wajiga rabaan inay nadiif ka dhigaan
oo ay dhalaaliyaan laftigooda wajiga shining ka muujiyaan halshan inuu anti age yahay oo wajiga qurux ka dhigaya bucbuc yaa anigan aad ay arkaysaan waxa weeyaan waxaan ahay da'deyda horta idinkum baa qiyaasi doontaan laakiin waxaan idin sheegayaa in aan ahay ayeeyo oo ay gabadhaydu ilmo dhashay maasha Allah wiilkayga curadkana uu mar dhow gursan doono ilmo yar yar iyo waaweyn aanu leeyahay that's why marka wajigaaga idinka qiyaasi doontaan inta aan jiro anigu ayay hadaan eri meeqan jiraa wey idinka la ka rabaa jawaabtaas ya ayay yaha idinka jawaabta la ka rabaa marka waa in aad jawaabta keentaan anigu ayayaan ahay ilmo yar oo 7 bilood jira aan maasha Allah 6 bilood jira ayaan ayayoo ahay inankaygan haddu guursanaya inantaydan way guursatay maasha Allah qaar kale guurdaan oo ii joogan qaar yar yarna oo ii joogan waxa weeyaan marka idinka la ka doonaya inta anigu jiro ya ayayo waatana ayayo waxa la dhahaa ayayo soo dhawaada marka maadaama aan wax idinka iibsanayo in aan nolosheyda idinka ka sheekeyo way fiican tahay halshan wajigeyga idin tusaya waxa idinka gadayo kriimka aan idinka gadayo waxa uu yahay idin sheegaya marka iyo wajigeyga sida uu yahay may fahanteen inuusan daal halshan saas ay tahayna waxaan ahay shaqaale waa shaqeeyaa xalay shaqan ka imid 12-nadii saakana shaqan u kalahay waliba anoo shaqo ku jiro baan naciimo u soo diray sawir daarakti ah waa markii aan saaka baan waxaan maantaan rabi inaan sameeyo halashaan dadka ii balanbi baan ku iri maantaan rabi inaan sameeyo sidan marka iyadan baroob ahaan u soo diray anoo shaqo ku jira marka saasna waan daalanahay saas ay tahay haddii aanan daalanay aan soo diri lahaana way ka sii qurux badnaan lahayd yah maryahan iyo xoogaan way soo yara saarsaareen waan isu soo yara bootareeyay inkastoo si fiican isu soo make up ayna laakiin next time maal dhigi jiray English mise next gang haday nooshka noqoto next time baa noota haduu ilaahay yiraahdo marka ha soo daahina lacagtuna lacag badan ma aha wax yar weeyaan iska soo dhiiba welcome to Ubah wixii su'aal aad qabtaan i weydiiye Masha Allah wa mahsantahay naciima abaayo aad iyo aad adigu laftigaaga gabar qurux badan baad tahay gabar active aad tahay gabar waxaad tahay make up si fiican u sameyn taqaano gabar waxaad tahay aad aan oga helo calshan sida aad isugu kalsoon tahay qofkan waxa fiican inuu isku kalsoon yahay isagu saasa leeyahay iyo horta waligaa inaan intan meel imaado waligaa kama aan hadlin dadka aad u xishoodana waan ahay laakiin hadda waxaan isiri day adaab alaab iibsanayo kareemkaaga rabina iibsatide maad sel istaan calshan noqotido sel tilid ma la dhahaa maad noqotido adigu meel soo istaagtido waxaaga adiga aad ka sheekaysid ilaan ceeb maaha marka qofku wax iibsanayo ha waxaan soo wadaa saliidda madaxa kow kareemka indhaha labo scrubka wajiga lagu dhaqdo saddex maska la marsado afar saabuuntii shan kriimkii lix shampoo todobo isagoo dhan waxaa laga dhigayaa set baa laga dhigi doonaa insha allah hadduu ilaahay yiraahdo hawshu waa ku jiraa ma fahmi waa sidaasi todoba xabo oo iswadato iyo baakadii Ubah anti pigment cream korka uga qoran tahay baa la keeni doonaa hadduu ilaahay yiraahdo yaa oo la soo wada dhigi doonaa hadduu ilaahay yiraahdana waxaan isleeyahay tukaan afrotid laakiin tukaanku waa igu howl badan yahay ilmo yar yar baa ii jooga ilmo qaar kale waaweyn baa ii jooga marka iskuma keeni karaan isleeyahay marka laakiin waan isku dayi doonaa insha allah hadii ay wixii sii weynaadaan de kulay way tagaysaa in tukaamo iyo meelo loo kala furfuro dabcan isaguna waan hayaa walaalo waxaan hayaa kareemka jirka ah oo Ubah anti pigment ah ma fahantay oo yaa la isaguna cidii doontan ka iibiya wali laakiin baakado iyo waxba iyo uma aan soo sameynin laakiin isagu qiimihiisu waa ka duwan yahay 500 baa la gadaa boxki box baan iibiya boxkan waa inta soo doona hadda doonaysan 500 baa la iibiya oo jirka oo dhan la marsanayo
ama ay may cagaha lama ilaaway lama ilaaway cagahiina waxa weeyaan wala marinaya korki dhowa la marinaya hadu ilaahay yiraahdo waxa weeyaan wax kasta waa la hayaa baan ku yiri anigu unbaa haya wax kasto hadii ay jir noqoto iyo hadii ay waji noqoto iyo hadii ay madax noqotaba marka hadda baakadihii iga kala maqan iyo wixii wixii baa isugu kay dheenay isugu kay hagaagsaneen jir qurxaan iyo xaga madow may may maasha Allah ma jirayso ma jirayso may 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 waa la iswada qurxinayaa kii Ubah ku qorayd hadda gabdhuhu waxay sameeyeen qaarkood iga iibsada waxay iibsadaan xabad habeena iyo xabad maalina ah iyo xabad whitening ah 700 konton soomaa iyo kan 1200 iyo konton bishii bay iga iibsadaan calshan gabdhaha meelaha fogfog degan oo kale way way marka gabdhaha meelaha fogfog degan oo kale sidaas ay sameeyaan ana ciim waa qos qosal bay ugu dhisho wallahi baad naga he okay marka idi isku gadanaysana waa kaasa hadda marka saliidii iyo saabuuntii iyo kiindhihii la marsanayo iyo waxaasoo dhan baakadihii ayaga maqan baakadahana dalabka China laga diraa China no waa taqaanaa dee bil iyo xoogab iska maqnaanaya oo iska soo soconaya waa un wax soo socda un la sugayo caagaga xitaa China ka dalbada marka dee waa kaasa su'aal maxaa qabtaan marka idinku aan idinkaga jawaabo su'aashiina warka dhinaciina waa soo boodbooda yaa soo boodbooda bara waa tana gabdhihii awal ku jiray iyo gabdhaha hadda ku jiraba aan saan u bartay waa saan u soo noqnoqonaya galab kastaba wax nooc ah idin keenaya sida naciimo makeup noocba noo keenta marba waxba noo soo marisaa bog anuguna sidoo kale maalinba wax baan keenayaa maalinba wax baan marinayaa dhag yaa haa faraxyaasha iyo xaliimayaasha labadoodaba kareemooyina loo sameeyey isku qurxiyo gabadhaan ku sawirnaa abay aan miyee kamiyaa mii egtahay bal iska fiiri bal horta mii egtahay aniga naciimo gabadha kiriimka ku sawiran aniga mii egtahay aa oo soo gelaya sida aniga mii egtahay tan abaay gabadhan ku sawiran waa gabar qurux badan waa iska dalbadan oo dadka quruxda badan calshan kareemka in sidaas lagu noqonaayo kale ya gabadhaas sas uji quruxda badan sas isdhahaas waliba wejigeeda abaayo ma qurux badan tahay aan kugu sawiray maasha allah he naciimo karshe waa kugu sawiraya magac qurux badanna waa leedahay ya aad baa lagugu sawiraya hadda u baahan tahay insha allah bajkeyga hadda kadib kareemkaas la saarayaa facebookgeyga kareemkaas la saarayaa waxa asaga calaamad ii noqon doona insha allah haduu ilaahay yiraahdo haa kan dambe soo saari doona soomaa insha allah insha allah naciimo waa lagugu sawiraya maxaa laga waayey yaa waa lagugu sawiraya haddaad iibsatid oo aad kaaliskaara ka dhigtid waa lagugu sawiraya maasha allah waa kaasa gabar qurux wixii gabar qurux badan oo meesha timaado kariimka waa lagu sawirayaa sida gabadha u eg yaa gabadha quruxda kusoo dalbaday marka naciima lagu sawirayaa neesta gaanga naciimo kaarshe haddana naciimada kale ku xigta haa naciim latiifa ku xigta marka dambe kadana waa lagu soo sawirayaa haa warka ma laga daba geynaa muno
munoy kareem baa la iibinayaa maanta abaayo haddii warka lagaa daba geeyo kareem baan iibinaynaa muna gabadha hadda soo gashay soo dhawow abaayo kareem baa lagaa iibinayaa haddii aad diyaar u tahay ayaantan kareemkii la waday oo niciima loo soo diray baa lagaa iibinayaa haddii aad u baahan tahay ya marka waxa weeyaan haddii aad kareemka u baahan tahay diyaar baa loo yahay in aan kuu soo dirno ama lagu keeno meesha aad fadhididba caano caanbax baan u waalan rabaa ah waa lagu caanbixinaa saaxib niciimo kaarshooy waa lagu caanbixinayaa haddaa caanbax u waalanaysid waa mahadsan tahay abaaye adiguna aad baad u mahadsan tahay niciimo waa lagu caanbixinaya haddaa caanbixis rabtid haddii aad meelahan dhow degan tahna waxa weeyaan waxaa lagaa dhigayaa agaasimaha shirkadda ya agaasimaha isku aadinta iyo isku duwidda shirkadda lagaa dhigayaa haddii aad dhowaanahan degan tahay maya maya qofkii iibiye leba lagu sawiraayo qof kasta oo jecel aa lagu sawiraayaa kareemka si uu popular u noqdo isaguna ya si uu isaguna popular u noqdo hadda nimcaa bilowday walaasha nimcaa hadda bilowday insha allah 10 beri ka bacdi jawaab rasmi ah ayadan ka sugi doonaa hadduu ilaahay yiraahdo nimcaa adiguna dee adaa jawaabta lagaa sugayaa ha nimco kaasho waa loo xil saaraya waa gabadha meesha ugu firfircoon waay okay kareem badan waa lasoo dira xaggee joogtaahe intee joogta aan kugu soo dira swiss okay swiss ha maya waa soo dira saaxiib meel kasta oo all the world meesha laga joogo wadanka dunida meel aan loo diraynin male south africa xitaa waa loo diray ya nairobi waa loo diray somaliya waa loo diray all ya niciimin waxay ku gadaysaa daanishka swiss waa lagu waa loo soo diraa maxaa loogu diray waay sabab waa soo diraynaa waa soo diraynaa aad iyo aad wixii wax gadaaya aniga la ima qashiyaa baan ku iri wax kalaba la ima maqashiiyo iga joog suuxe bay ku tiri niximo niximo inaga joog baa lagu yiri suuxe adig yaa wixii wax gadaaya anigu imaqashii wixii sheer soo galaaya diyaar baa loo yahay wixii kariimka soo iibinaya diyaara loo yahay wax kasto ya diyaar abaayo wax aan diidanahay anigu male lacagta la ii daran yaa waxa maanta weligii anigu meeshan soo istaagin maxaa isoo geliyay lacag ayo lacag ay soo gelisa lacag wallahi billa ana weliga ay soo istaagin xaqan maxay soo istaajiye waa lacagta de ya lacag ba meesha ay soo saartay marka wax kasto lacagta ku saabsana de maasha allah waan sameynayaa anigu hadduu ilaahay yiraahdo ya aad iyo aad baan u sameynaya waan soo dhaweynayaa ciddii ka qayb geli doontaba aad baan usoo dhaweynayaa gabdhaha qolka ku jira iyo ciddii kale oo dhagaysataba insha allah hadduu ilaahay yiraahdo haa waa runteed model weeyaan gabadhan yaa gaara yaa gabadhaha waxa waa niciimo kareemkaba waxa weeyaan habeenkii ay sheegtay keliya been idinma sheegaya ya niciimo habeenkii iyadoo kareemka soo gaarin ay sheegtay iyadana waa un sheegay inta gabar iga dalbatay wax laga sheekeyn kara ma aha ma xisaabi kara xitaa hadda xisaabtoodii waa iga dhuntay ya maya abaaye wallaahi niciimo kaarshe been ma sheegayo waan run baan sheegayaa inta iga soo dalbatay kareemkaasi ma ka sheekeyn karo
مو مغلي ولا هيك. بسم الله ما انا صوض انا حتى ما صوض ما يفوي كاسوي عندها هي قرحين تكره بس انا يجو فيري نعيمه نعيمه يعني مد كره لا يجو فيري يا marka naciimo kareemka habeenkii afka kaliya ay ka sheegtay wallahi inaan been idin sheegaynin waxa weeyaan waa la isku soo baxay baan ku iray magaratayn hadana salaadii maghriba soo gashay waa tukanaya haddu ilaahay yiraahdo idinkana waa tukan doontaan u maleynaya allah idinka aqbalo anagana allah naga aqbalo hadda idin soo noqonayay iyo hadii kalena idinka idin ka xiran tahay aniga awado dhan diyaaranahay inaan idin sheekeyo kaliya ya ha marka ama isaga jiro like in isaga jira anuu soo dukanayay inaan idinka la difsax laga yaabay ya okay waa idin soo laabanaya marka waa soo tukanaya salaadan soo tukanaya markan soo tukado waa soo laabanaya insha Allah okay ma life kixitaa kama baxay haysaga dhex jira meeshiin idinka iska hadla waxa idinku aadinayaa xaq iyo intaan idinku aadinayaa yaa kareem kaani alaabahan waxa iska fiirsan idinka hadhowdi maxaa inta jira iyo maxaa inta la keenay iyo yaa ha agaas aanay la soo dukanayaa waa idin soo dukanayaa anigana yaa qoto qoto
انا اراس الصعود انا عوضه ساقول اللي بيستعب يقدر درم يا ترى يا دون اسكو تاني يا حاجي عاو هدوي ما دو حولي ما حد عم اراس اسعود عاو هيا اسكو الرماء هلو حاجي عاو هدوي اركان كل هاي وحولي نعيموي وحو إلهي ما تقال أبا أروس ما أسوأ تعوض ما حد عيسان ياه ها ها وصور غضو وصور غضو بركة ها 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 ويا بي ويا رك جلس لانك ما لها سكسع سعة موقتة وشقك تمد وود ده لنا عاو وشحش حدا ياه يا رأس نور نور صوت ده خالص كارك سكرك تعاو محاوة أسليها برت عاو ما أروس بأسوأ تيو ياه قبرنا دادوها برتها نديهنة حاسوا على قحي شو ضاي ها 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 والله وناش ناش سيدادة بوحا ليري متقان ناكتو وبوحا ليري ودمير لبلي فانتي سيدادة با قف با قفك او كلبس قروح بدي هاي ها جيتك عن تليفونك اقدقي دعرتي وايه هدوا دعرتي سبعت فوق جديد وجدا وحاس وجيت كما قال وجدا ما لها اي كود ما قيهن ما اركيسان يا يدا لغا ودا جرى موجدين ها شقه كصعت وحدا لغا سمينيا والله تعرتي ويان يا maya maya waxaan ku dhahay gabdhaha dameerra ma habaayo waxaan ku dhahay waa dameer la bilay waxa laga wadaa waa xalshan waa example waxa weeyaan waa la soo qaatay wax la soo qaatay weeyaan xalshan dameerku wax ka fulxun ma laha wax ka fulxun ma laha xalshan marka fulxumadii baa wax la yiri hadii dameerka la qurxiyo xitaa qurux buu noqdaa ha dacar weeyaan qurux buu noqdaa ma fahantay marka naagtuna waa sidoo kale maanta adoo gabar qurux badan gabar cada gabar heer sara meel kasta ilaahay kuu dhameeyay haddii aad haddana isbahdisho ma muuqanaysid ma fahantay haati ma hawo jira xitaa saliid aan sameeyay iyadoo ku daraya wax kasto kareemkayga iyada ku jira saliidda hadda ii soo socota way ku jirtaa wax kasto oo aan sameeyay dacartaas aan ka sameeyaa gurigay igu beeran tahay gurigayga geedaha soo dhan waa u jeedin yaa waa wada dir mu jeedin ha ma aragteen mise ha yaa hello marka waxaan ku iri sidaas marka dameerta la bilay waxa laga wadaa dameerka wax ka foolxun ma laha hadii la qurxiyana waa qurux badnaadaa waa laga wadaa naagtu markii ay isqurxisana ha okay weliga caadi ma aadan arkin miya okay ha abaayo waa dacar timaha la marsada hadda anigu gabdhaan la yahay gabdhahayga iyo annagaba markii aan xitaa timaha la dhaqanayo hal xabad soo goosanaysa dhexdaad ka kala jeexaysa jeelka ku jira baad wajiga marinaysa hadaa rabta daarti kariimka ku dhex darsanaysa daarti madaxaad marsanaysa ama labaad ku dhex darsanaysa wax kasto kawdaan ma kaarshana da qosol badara waxay tiri waligaa baadiyo dacarta ku cuujita dacarta lama cuno waa la isku qara sifali jiraa umalaynaya berigii soomaaliya la joogay berigii soomaaliya la joogay waa la isku qara sifali jiray baan u malaynayaa laakiin anagu umaanun aqoonin sidan ay dadkan u yaqaanaan reer galbeedka ah yaa sida dadkan ay u yaqaanaan anagu umaanu aqoonin
عليكم السلام أبايو روضو جامع سودو وبحواتن روضو وحن كو أركي نعيمة بيش كذا نعيمة يددي ويبتري ما شاء الله سودو وارك سودوين يا عاو أنا ماشن كاقد بيني واكاد قد بدنا لقيستا war gabadha gabadha way gabadhi karamka gadi la nimca kaarsho way okay ma karamki waan soo celiyaa sharaxaadiisi ma soo bateen hadda dadka mise waa iska sugnaa cabaal ilaa hadda meeqa la maro yaani waxba muujeediye naciimo imisa qof baa ku jirta aan wax sharaxeeda اوكي يا هذا شرحه او سوق له يعصب منو ايه راده يا كله ويسيرا قاقابينيان مياه ها وحبا مقرقوريان ها هاني قد ما اوجيه حتى قول كتير ديسي انتو كجرتا ما اركوه ريبادية با فرست دي ان سوغل ماشان انتو كجرتا ما قرنايو وانس كبران دونا دبعا نعيما ايسو شيقي ساهد انتو كجرتا كو يتوقف اوكي اوكي هاي وان يرى سوغيا هاي هاي ان شاء الله وان يرى سوغيا عاو دم بده قد بده هنا لكن نعم عادي ما سوغشد ولا لي عبار ان كاغا بحي هذا ايغا في عاني اوكي ها لكن هبين دن او لسكو سو بطا في عان نستن بقول قف عمل كجرتو لان بيش كاغا دد بدن با كجر مركي اد ميك اب تسميني استادو بيه نعيمة ما فيسبوك اكا بقى يسان نعمه لحكت انا كعب حين ايه نعمه وحا امال انا يا مركان ادا سوق ليا ولا وريق ايا عبار انا واكسو نقن دونا مركي دادك سوق بطان بان سوق لي دونا ان شاء الله بل هاد بيش قاعد سوق لأنه وسوق لي أنا عادي هنسوق لي دوناي أوكي نعيم لك على بحمرك أدوه وحي عاد ما أنت عرفتك شاكة سيد عن كريمك أشر رح يكشاكة وحي بقدين يقول شري يوحي عن أسمي خلط يوحي عن صح أسمي ناشر رح نعيمه ايه ده سوغل هو نانا دايو سوغل عندنا كام حرنا عدك قوا قروحي هدايا دو بهلك دقه برشيدان اركي اد بو فيناي بل سو يا رجل وحير وحبنا كام حرنا وا لو مقلاي مانتو دني هاي أني عيال ليه هاي عيال كان كل سيحين لها حوغاي يا المي عرصة بحان يعني عرقة ليه ما أنت كريم على بوبيا كريم على شرحيا هاد ما هاد الكرتين يا بانان كالو وذ بريا أي غدن
marka imbeesh aan ku soo noqdo hadhow hadduu ilaahay yiraahdo markii ay dadku isku soo bataan haddii dee mise waa beri isniin dadku shaqay u socdaan kulli caruurtiiyaa la diyaarinaya iskoolay mise waa iska joogaa. Maba idin arkay wix dhan waa iga dhumeen haddana war ma idin arko aniga uma iga dhunteen.